bambooyinka xilliyada habeenkii la tuuro, miinooyinka lagu aaso dhulka oo loo dhigo gawaarida iyo meelaha shacabku ay isugu yimaadaan waa noocyo ka mid ah falalka amni darro ee muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Awaamir kala duwan oo u badan dhaqdhaqaaqa shacabka iyo gaadiidka xilliyada habeenkii ayuu soo saaray taliska saldhigga degmada Baydhabo. Taliye Mukhtar Dugudow oo ah taliyaha saldhigga degmada Baydhabo ayaa shir jiraayay oo uu qabtay waxa uu kaga hadlay arrimaha nabadgelyada ee degmada isagoona la hadlay shacabka Baydhabo. Dib shacabka ka nool Baydhabo ma ay sheegay in horta nabadda umadan anfahaas oo bariyaalka may leerays amni doro masawali boo dhaqdhaqaaq masamay leerays Baydhabo ku dareemaha bamlikiida oo duurka la kiriido oo may leerays meel dadba roog la kiriido mana roogna amal ida meel raas miliyo meel raas umta afmaad kulin seeday in bamlaka gemo meel raas isbitaalada geesiska bamlaka ridi ma faham kon walhanay marayna ma wali dareemana reer Baydhabo shacabka reer Baydhabo nibaad u noqon tan adeega doonta hadii oo la waayo nibaad dhalinyarada oo wali buu meel raas labaatan jirka ko wal barashahan ka haw ko meel raas dani gaar kan ka haw ko wali buu meel raas walidiyadeega oo bilidka ka haw oo wali buu waan isbitaalada bamtiga geemku tabo ma aragno guro wali iskoobada doogne dhalinyarada labaatan jirka oo Baydhabo ka nool dhabaatada suubaysa koo kan gala gibow koona koo kuwar qabo arag oo aan ma sheego doon ma sheego aan wali sheegane kan wala geemi ii kan aragay mishal gordaan ini buliiska la leeshay oo in nin intan oo shacabka nan damo dalkan nan damo ini nin leeshay tan una dhangan intan ani si shaqay loo labaatay fursad si integnaanon wali boo umad shicibka baan ku dhaban integn anay leeyahay shaqayaan baan biryaalkan wali boo dhaqdhaqaaqay dareemay dadkii oo yoonu mushal yiri doon oo uli muumini yiri jeed wali leeyahay munaafiqa ka dhig doon hadii nin leeyahay shaqayna labaatay jirka aadad wala ku dhayaan labaatay jirka ka nool dhamaanti saxsiya gala doon shal saara madde boo wali boo anay shal saara wana baara lam isid lanka oo may leeyahay shacabka meel ka nool masalanka oo muumanka oo markaad la niinijeen dibshay way laakiin may osadaane markor inuu nimay la raas armaas oo ninka kan wali osadaane shaab kareer bayno u niinay la shagaya oo booliska la shagaya ciidamada qalabkiisa sidii la shagaya oo wali bo amni jigsadan hadii la way dad badan labaatan jir badan ko wala hadlay iko wala la hadlay inuu dad daniis gaareen jeed lamaad la mushal gordaan oo la ka dhidoon wali osadaane reer bayno u niinay la shagaya tan lamaad baabuurtan oo gaadiidkan yareer bajaad la mulwaadeeyte bajaad sid mulwaadeeyte mootada oo la mulwaadeeyte hammi waqti dib dareeras sid saad dareeras afar saad dareeras wali shagana wali taage ka saade ta lisa wali ku demb hadii tum illa masa muqrabanti salaadallahu ba mootadi soodaasi biladkan iska aragna inuu san ka shagaysado doogna may leer mar badan ma sheegno inuu san balan ka shagaysado doon saldhigna taalo doon shariga la mari doon waayo owlaada tarama doolka dhamo mootid wada waqti dambe socda wali nin adeegsaday nimankan nabadiidka wali adeegsadaan amni darro falkii amni darro ee u dambeeyay Baydhabo ka dhaca waxa uu ahaa bam gacmeed lagu tuuray isbitaalka Bayhaw oo ka mid ah goobaha caafimaad ee gobolka Bay. Arintaasi oo keentay in taliska degmada Baydhabo ay soo saaraan awaamir kala duwan ee ku aadan amniga. Taliyaha saldhigga Baydhabo Mukhtar Dugudow ayaa waxa uu ka hadlay falalkii u dambeeyay ee amni darro ee ka dhaca degmada. Runtii halay bama la gemi wali la gemi isbitaalka Bayhaw walina ni sheegay in isbitaalka ka dhahdeen oo wali boo lam qof dhaawa fudud ku deertii markii nin koreeyti 7 sano oo balyaal dhamaa taliyaha saldhigga Baydhabo ku ah markii in koreeyti masajid la likidilin arigi dad ereyga daa shaqada xisaab wala ka soo bin arigi laakiin isbitaal atis bamlaka gemo markii in koreeyti waa dad oo wali boo walan ku galna sheeb walan ku galna umatu walan ku galna muslim walan ku gal oo danayo dhig lanka muslimka ay sheedada salaada tukid in dhig ay deeri danise yani ki gemi dareeman waa reer Baydho wali soo aley masajidki idin madama leeraa isbitaalka idin madegan lan bukaan ee lika daawe lan sheeb ee lika daawe lan liido doon lika daawe may linka gemi bang ma bam linka gemi dhig deedaa lagu fada duqaaga geedkii sibeel leeraa masagadudun leeraa geedka hadduse waa maalankaas wali fada isdhiig kulaaluso dham oo neef dil haywaanad ka dil ma nimankan oo dhaqar wadiyaasha dhabaatada badan wal kala madaa ku baheen hadii jaan iskala waayeen inin misaa'amel raayus masajidda ka dilan kadib isbitaalka oo lan ka bukan caafimaad ee leeyahay
ini bamlit game mai sen tosokor ma dig de da dan ta ne war mono galno mai sin shaga lan kama sajid ke bam sin ke game is betal ke bam sin ke game lan salat ke jero fu aw trade ti ko koy e bastolo ko dow mai sin ke dam gol sin ke dam no sin ga dare ma sangle mai sin shaga hayado amniga wali bo anila le shaga wali bo binga lele len shaga ulu go ku guru ka bari ge ka qara siri moroccan inta bama game guru ka ashan garab masuurt gala don adi usas way donta reer bay no wali lana ulu ga kwargab meelika sodan kwargab meel mahro ma ka wayan kwargab iron iron markus asharak ciisa idaka ciisa idaka in koy laamaha amniga degmada baydhabo ayaa waxay sameeyaan holgalo joogta inkastoo ay dhacaan falal lidi ku ah amniga oo u badan koo dhaca xilliyada habeenkii abdunaasir musharraf Telefishanka Janaawkay magaalada Baydhabo.